ardaydani oo isku deegaan ka soo jeedaan isku fasalna ay ahaayeen marxuun Ibraahin Cabdishakuur Ibraahin oo caawa fiidkii askari ka tirsan ciidamada amniga ku toogtay jaamacadda Camuuda ayaa ka hadlay dhacdadaasi waxayna tacsi u direen ehelkii asxaabtii qaraabadii qoyskii iyo dhammaan cid kasta oo ka baxay marxuumku waxayna ku baaqeen in si degdeg ah falkani looga hawlgalo iyagoo geesta kalena shacabka farin u diray ayaa waxay yidhaahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi tiiraanyeen leh uga direynaa in guud ahaan anagoo ah ardayda jaamacadda Camuud gaar ahaan anagoo ah ardayda reer Puntland ee walaalkayo Ibraahin Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Bowrama waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan kana tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibraahin oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intaa ka bacdi haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalka iyo Ibraahin Ibraahin wuxuu arday ka tirsan jaamacadda Camuud dhigtana faculty engineering ka safar moor waxa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa uu kaga gudbiyey safar moorka uguna u gudbiyey juniorka wuxuu si nabad ah ku soo dhameystay imtixaankiisii xaafadiisa ku yimi waxa dhacday inuu taleefankiisii ama mobilkiisii smartphone-ka ahaa uu ku soo ilaaway xaafadiisa jaamacadda ku soo ilaaway ka bacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato taleefankiisii sidaa daraaddeed halkaas ay ka dhacdinay is-afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda sidaasna walaalkayo ay TC ku noqotay waqtigiisiina uu intaas ku dhamaaday waxaa kaloo jira warar soo ku jira in Ibraahin uu sii tacaalan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya halkan waxaan ka cadeynayaa inaanu Ibraahin wax aanan sidan wax aanan xidhnayn ee uu ahaa arday imtixaan soo galay abdi imtixaan ku jirin uu ahaa hawlahaasna uusan ku jirin marka waxaa nasiib darro noqotay xilliga kanina soo kiciyay in walaalkayo oo meeda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa waxaa leenahay kole kiiska hadda dowladda gacanta ku jirta kula jirta waa la wadaa heer jaamacadeed iyo heer dowladba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si cadaalad ku dhamaan doono kiisku waxaan kaloo halkan rabaa inaan farin uga diro arday badan iyo xansuuqa ku jirta oo la leeyahay in bari subaxa la leeyahay waxa dhici doona mudaharaad waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ardayda jaamacadda Camuud inaan balan loo yeeran baladana iska fogeeyo kiiskuna meel fiican marayo marka Ibraahin uu cadaalad waayo ka bacdina wixii la sameyn lahaa markaas ay gudboon tahay laakiin marka horean laga warsado dowladda iyo jaamacadda iyo mas-uuliyiinta iyo waalidka Ibraahin halkii uu sheegayay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen horta waa dareen aad u xun kaliya aan halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay hooyo aabe samir iimaan Allah idinka wada siiyo kaliya kama uusan dhimin waalid ummada Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan samir iimaan Allah ka siiyo kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan tacsi ahaan uga dirnaa walaalkeen Ibraahin Salaad oo maanta ku gacan ka xaqdan ku dishay magaalada Bowrama gaar ahaan jaamacadda Camuud ehelkii iyo qaraabadii iyo jaamacaddii iyo ardaydu ka baxayna waxaan leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo kulli arrimaha iyo arintu soo dhacday waa laga hadlay waxaa jirta inuu walaalkeen maxay toolay uu jaamacadda imtixaankiisa finalka marayay ka bacdi ay uu qadartaasi ku timid uu laabtay maxay toolay inuu mobil soo qaato ardaygaasi waxaan ku jirto ah maxay toolay inuu ardaygaasi calan Soomaaliya oo jaamacadda dib ugu la soo laabtay ka bacdi loo dilay calanka Soomaaliya xataasoo ay ku jirto maxay toolay magaaladana waxaa leenahay waxaasi inay tahay wax warar beena oo Soomaalidu ay ku shaqeysanayso waxa damir xumo aanu ah ama xasaacadina aan maxay tahay saxaafadda aan ku hadlina waxay tahay walaalkeenu meeda in warar beena laga sheego walaalkeen qaabkaas ku dhintay mas-uuliyiinta jaamacadduna bay joogay soo dhigeen wayna ka hadleen inuu ardaygaasi mobil u soo laabtay qadartaas daraadeedna uu ardaygaasi ku dhintay waxaan leenahay inaan Ilaahay weyna raajicuun kullu nafsin daaiqatu mawt Allaha jannadi firdawsaha ka waraabi Umar Maxamed Umar Telefishka Horyaal magaalada Bowrama.